askartii soomaaliyeedkiina laga bilaabo maanta. Waanu dhaqaajinaynaa iminka afartii galabnimaanu ka dhaqaajinay iyo barkii malaha bartaa ka dhaqaajinay ilaa ilaa afartii barkii ahayd baanu filayaa ama afartii baa ahayd. Buurahaasaan isku duugno, dee meeshu meel la socon karaya maaha. Waa buur dhakaga laga soo daadigayo. Shalow meydan weeye. Waana raranay. Qorshaha aynu samaynaynaa waa kaas buu yidhi. Markaynu tagno abdaal iyo waajibaad kale idin siinayaa buu yidhi. Magaaladii marka. Waa abdaal maya, ma dheeruu maayo waa abdaal. Magaalada abdaal baa marka kooxa. Tuga abdaal, imika birashada laga dhisayo. Ayuuna fadhiisan doonaa markaynu abdaal gaadhno yana waa mid kale idin siinaya waana u dhaqaajinaynaa ninkan seenu ahna baan ku nooma suu u yeedhay waryahay haa manala dagaal gelaysaa man raacaysaa niman dagaal tagabaanne maya buu yaad noo malaynaysaa dee nimanka quryaasta suu yidhaa anoo niman baanu nahay somali national movement la yidhaahdo dhaqaaqa gobonimadooda soomaaliyeed dowladda fulan oo la dagaalamayna man raacaysa maya buu yidhi haddaan ku sii dayno miyaadna sheegi doontaa maya buu haddaadna sheegtay annaga waxba nalinala yeeli maaye waxbaan iska celinaynaaye adigii reerkiinaba oodaa loo rogayaa haddaad afkaaga ay ka soo baxdo niman baan arka anaguna nimankaa dagaalansan baannahay wax iska celinaya adiga reerkiinaba gacantaa lagu qabanaya iyo ehelkiinaba afkaaga iska hayso waayahay buu halkaa ka bax baanu ku nahay kiina markaasaanu sii dayno geela doonayaanu qabannay oo reerkoodii intaa ka maqnaa meel ku maqan yahay inaan warlooha barti baanu ka dhaqaajina waxaanu kulanyada ugu jirnay sii soconnaba 11 habeennimoyga 9 habeennimo ilaa 10 meelahaasaanu fadhiisanay tuga abdaal uu yidhi halkana fadhiisiya laba unugood buu kiciyay uu yidhi istaaga midna anigu ii dhiibay midna wuxuu u dhiibay nin kale wuxuu yidhi unugtaa kahayso hebelow wadada hargeysa ka timaada xagga magaalada abdaal ka timaada halka kontroolku yahay qiyaasta imika abdaal ayaad tegaysaa tuutihiina waa labisanti gaariga xagga ka yimaada waa joojinaysaa markaa go-aankiisu wuxuu yidhi 11 habeennimo hadday gaadho waa bandow berberena waa labandow garaynaya hargeysana labandow garanaya gaadi soconaya ma jiro inta 10 ka hore inta ilaa 10 waa inaanu gaadhi helaa 8 waanu ku baxsanno hadday operationka aynu u socono inuu fulo oo aynu fuulo halkana aynu ka fuulo ku tagna ma dheera ayaanu baahan sidiin ku helayna waa sidii halkaanu unu geystay halkaanu unu geey gaadhiga xagga hargeysa ka yimaada unugtaasi laba waktoobna wuu noo dhiibay asna mid buu haystaa kuwan yar rebelis ku hadla gaadhiga ka yimaada hargeysa markuu idin soo dhaafo wuu idin joogo iyadoo odhanaysaan qolada xagga ma sii daaya ma qabta gaadhigan doonaynay hadduu yahay qabta waa odhanaysaan hadduu aynaan doonan yahayna gaadhi yar yahayna dee sii daaya odhanaysa haysoo taagino haysuusina idinkuna waa sileeg anaa amiirtaasi siiyo wuxuu yidhi gaadhiga berbera ka yimaada kaynu doonaynay hadduu yahay qoladaas waxaad faraysaa qabta adigu waa isdhaafinaysa ayaguna waa sileeg sidii baanu labadii koone ee wadada galay labadayadiba anigu tabaqooygan galay xagga ka timaada lafaruug laamiga berbera ka yimaada hal gaadhiyo tiyata ayaan la soo galay oo tiyota yaro kuwa yaryar qaadka oo maanaan joojin qolada shaystiri joojiyo xabad baa ka qaraxday ibisa xabad dambe ayaa idinka qarxinay ridin xabad dambe gaadhigan gacanta ku qabta kulli cala xaal 11 markii ku dhowdhowday waanan gaadhibahayn oo bandowdi uu sheegayna soo dhowday iyuu gaadhi ka soo guuxay hargeysa aana tare oo isjiida kuwan dhararacleeya ay qiyaastii 11 waxay yar ka arsanta suuyir gaadhigaa soo guuxayasoo ma aragtaan haa ma hayna gaadhiga gaadhigaa suuyir in dhaaf ka soo socda hargeysa qoladii kontroolka joogtaha xagga hargeysa ayaa soo deysay sida warwa gaadhi aana tare oo isjiida halkaasi nagu diyaar garownay istaag waan qabanna leerka shid gudaha wuu shiday darawalka kula saaro laba gilish bayna dushay saarin so cid kale uma saarno waana isjiid waana marin
markaasan askartii la socotay qaar yiri mid yiri gal gaadhiga shirkiisa uu gala ka deji wadada baan ku qabo qoriga darawalka uu ka dejiyey anuguna xagga horaan isu sii taagay si aan maarata hadduu soo dhaqaaqo tiyaan xagga hore kuga hansaabgaraya tuutiina waa sald waa askari soomaaliyeed baan igu ciyaari maayo askartii soomaaliyaan dee oo tuuta labisan gaadhigii buu wadadii ka dejiyey waanu saani garaynay soo dhaqaajiyey buu yidhi waanu soo dhaqaajina ciidankii buu isna soo kiciyey koonaha sheekantaruurka imika yahay xagga abdaal iriiga yar yahay ayaanu gaadhigii joojinay labadii gaadhiba waanu fuula labadii gaadhiba kii marnaayo kii kaleba kamaana furna waanu fuula rimoorkii waanu fuula ciidankuna uu sii qaybsanaya soo moogey intaanaan abdaal baanu dhex marna wadadii madheeraanu la leexanay madheero markaanu ku dhownahay aanu qiyaastii u jirno ilaa halkan iyo nus kilomitr ma karo ayaanu gaadhigii joojinay laydhkaa baktiin buu yidhi gaadhiga isagoo sidaa laydhka u shidan yahay cidayna ha hormarin nin askarigu ha hormarin gaadhiga laydhkiisa ciidankii xerada militariga gelaya oo cabdixakiin iyo ina maxamed casiir xayid garbad uu dhiibay saddexdaa korneyl isku ladhay u dhowr iyo labaatana buu yidhi dega way degeen lugeeyo xagga shaxerada ka mara ee xigta xagga hargeysa galbeedka ka mara xerada oo yaac haru dheereeya weliba way yaaceen anaguna waa taagana way istaadhan iyo gaadhiga leedhka u shido markaa isni xeradii way gaadheen ama xagga shay ka mareen ayaanu anaguna dhaqaaqnay kontroolkii waanu afka usoo saarnay birtii afartii askari meelkaasi taagan yihin saddexda askariya kaban boostiiba halkaas taagayen markaasu mid kaban boostii yii war gaadhiga u taga hoshoodeg yii war birta maa naga qaadiin war gaadhiga u taga kaban boostii oo labaa soo dhaqaaqo gaadhigiiba u yimaadee labadii kooni ka soo wareegeen labadaa askari halkaasaa ugu dambaysay cid kuwii kalena teendhaday galeen kuwa kale teendhada galay mid ka midaba aniga xabadda igu dhuftay haa halkaasaan ku dhaamay bartaa dabeedna galmarnimadna jawaabtiisu waxay ahayd markaanu soo hambabaxnay nimanka gacantaad ku qabanaysaane maxaan ku samaynaa waanu quriyaystaane gacantaad ku qabanaysaan buu yidhi gacanta kuma qaban kara waa qabanaysaan bana maanba amarid ku siiyey xabad lagu dilaya ma jiro ku adkaynta oo waayo ninka inaga dhaaba wuxuu markaa waajibaadkii uu bixiyey waxay ahayd ninka idinka dhaawacma inaga dhaawacma hadduu meel halisa ka dhaawacmo aynaan ka qaadan karayn waa dilaysaa madaxa xabad kaga dhufanaysa si aanu warbixin inooga sheegin oo innaga dee maaraaraac inoogu samayn waa dilaysaan idinkaa dilayo kolley waa la dilayaa kadna markii xabadda igu dhacday bay yidhaahdeen muuse waa dhaawac intaanu isaga hadlin baan ku yidhi waar waxba ma qabo soo boodayha intuu qabaa buu yidhi masalan anugu uga horeeyaan ku yidhi waar waxba ma qabo markaa way ku jiirisay mise ku jiirisay halkan inta boodada igaga dhacday iyo halka hadda ma ka baxdo lafteena may jibin lafta may jibin lakiin seedahay wax yara seedahay haa wax iga taabata kulli seed baa gooday yaroo aan weyneyn weliba welibu weynaa adigu cadayn jireen bay ahayd haa wuda aan lakiin haa xagga hadda muubay goostay ka baxda haa